شركة مانتا وشر قدومين يي رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالي محمد حسين روبلة أيها وحاء كقب قلي ملاحظي شركة كقب قشي يقوه الرئيان ملحويني ياشي دولة قبل ديدة دلك يقبل كبنادر يسيدو كلا وكيلة باشا عالم كأردن صومالي الجوغة رنتي وحاء أدلوغها اللي مركا قوه الرئيسة باشا عالم كأي همبالي يسي هجيسكي لقاري يقودهان نتيجة دي كسو بحدي شركة قميستي لما هذي ملاحظة هالكنا يقول هايين مدد يتطبعات كلا صور دافي وحا رئيس الوزراء حكومة الصومالي وشاقي إني هدا ديارو يهين يغو موافقة إني بلابيان هرقلين تيشيسك إسلامر كان أي كلمة جوكتا أي يالان دونان أي نكاقو أنت هسيدي دالك دورشو نقصي الله وقو قبصان لها وحا كاعد صدي لنا عودة عالم كاين أي قرب استاك سمايان ولنا دقالي يفرسما لنا كستبا أي قرب كسيان سيدي هشيسك اسلو هرقل لها وكلا دباش عالم كايو ملاحظي كلا هالكا كهذا شيبا madaxduna waxay ayideen oo ay ka hadleen sidoo kale madaxda dawladda goboleedyada oo dhan hadalkii ra'iisul wasaaraha iyagoo sheegay in ay laga marmaan tahay taageerada baasha caalamka wakiiladii baasha caalamka ee hadlay oo ugu horeeyo wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya ambassador Iswaan waxay ballan qaadeen in ay gacan ka geysan doonaan geedi socodka waxa uu sheegay in horeba ay u qorsheeyeen in qiyaastii 15 milyan oo dollar ay ugu talagaleen lacagta doorashada laakiin half kamida ama qayb kamida ila 7 milyan xitaa horey ay diyaar u ahayd haddana la doonayo in hawshaas la bilaabo marka way sii socon doonaa dhamaantoodna waxa la isku raacay in doorashadii la dardar galiyo oo ay ugu horeeyso qodobadii ugu horeeyay ee la doonay in la qaato ay kamid ahayd gudiyadii la magacaabay dhameystirkoodii ra'iisul wasaaruhu muddo gaaban maalmo gudahood uu ku xalinayo awladaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group